subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subax ee radio kulmiye. Madaxda ugu sareysa dalka oo maanta la filayo in ay tagaan magaalooyinka Garoowe iyo Beledweyne. Ra'iisul wasaare Xamse oo soo xiray shirka golaha wasiirada oo muddo laba maalin ka socday magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta warbixin ka dhageysanaya xubno xildhibaanaha u dhowaan tagay gobolka Boqol. Ciidamada militariga iyo dadka deegaanka oo deegaano hor leh oo ka tirsan galbeedka Beledweyne ka saaray Al-Shabaab. Ciidanka xooga oo sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo 25 sano kadib safiir u magacaabay dalka Suudaan, iyo madaxweynaha Faransiiska oo maanta booqanaya waddanka Aljeeriya. U doona Soomaali Suudaanees hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Suudaanees waa badqabka bulshadeenna. Subax Khamiis taariikhda ku beegantahay 25 bisha Agoosto sanadka 2022, war soo saaray Isaaka Cali Suxeyfa ayaa war aqrinta diyaar la. Xasan Maxamed Awees mahadsanid aan ku bilowno. Madaxda ugu sareysa dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxaa la filayaa inay tagaan magaalooyinka Garoowe iyo Beledweyne. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la filayaa inuu safarkiisii ugu horreeyay uu ku tago magaalada Garoowe, caasimadda maamulka Puntland, tan iyo markii la doortay 15-kii May ee sanadkan. Magaalada Garoowe waxaa shalay gaaray wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha, kaas uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa markuu uu gaaro Garoowe inuu kulamo gaargaar ah ula qaato madaxda ugu sareysa Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagaya magaalada Garoowe ayaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, loona xalin lahaa madmadowga ka dhex jira Puntland iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu horey u tagay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Beedhabo, isagoo halkaasi kulamo kula qaatay madaxda maamuladaasi ee Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqooye Cabdicadiis Xasan Maxamed lafta gareen. dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu saacadaha soo socda uu gaaro magaalada Beledweyne iyo gobolka Iiraan. Ujeedka safarka ra'iisul wasaaraha ayaa sidii uu ku urgeli lahaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ka wadaan gobolka Iiraan. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha ayaa kulamo la qaadan doona madaxda Hirshabeelle ugu horeeyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guulla u xuseen iyo saraakiisha ciidamada xoog iyo hogaaminaysa howlgalka ka socda gobolka Iiraan. Horey gobolka waxaa ugu sugnaa wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jeneraal Odawaa Yuusuf Raagi iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Ciidamada militariga Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay howlgalle ka wada gobolka Iiraan ayaa la wareegay deegaano hor leh oo ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulankoodii ugu dambeeyey ee kalfadhiga koowaad. Mudanayaasha golaha shacabka ayaa maanta oo Khamiisa kulankooda ugu hadli doona 4 ajende oo xiritaanka kalfadhiga koowaad uu ku jiro, kuwaas oo kala dhageysiga warbixinta dhibaatada weyn ee xilligan ka jirta gobolka Bakool, u codeynta 2 habdhowre ku xigeen oo magacaaban, doorashada xubnaha guddiga korjoogteynta dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee dalka, iyo xiritaanka kalfadhiga koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay xafiiska guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu soo xiray shirka golaha wasiirada oo muddo 2 maalmood ka socday magaalada Muqdisho. Cabdullaahi Kulmiye Cadow ayaa diyaar la. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu soo xiray shir 2 maalmood u socday golaha xukuumadda, kaas oo looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha mudnaanta u leh qaranka iyo habka loo xoojin karo wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo xiray kulan wadareedka golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wasiirada waxa uu ku adkeeyey in ay si daacadnimo leh ay ugu shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed horseedna ay u noqdaan isbeddelka muuqda ee ka hana qaaday dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska. Waxaana intaasi lagu daray ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu tilmaamay in xafiiskiisu uu gacan buuxda ku siinayo dhammaanba wasaaradaha xukuumadda sida ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda qaran,
isagoo kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan xoojinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladnimadooda, taas oo ku imaan karta xaqiijinta amniga, bixinta adeegyada aasaasiga ah, iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Maalintii labaad ee shirka ayaa waxaa la sheegay in khubaro, aqoonyahanno, iyo la taliyaal sare ee golaha u sharaxan hannaanka habmaamuuska qaran, dib u eegista dastuurka, amniga iyo xasilinta dalka, cadaaladda iyo garsoorka, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale, labadii maalmood ay golaha xukuumaddu ku guda jireen kula wadareedkooda waxa ay falanqeeyeen howlaha hortabinta u leh xukuumadda hannaanka wada shaqaynta hay-adaha dowladda, adkaynta ku dhaqanka xeerarka dalka iyo fahamka xeer hoosaadka golaha wasiirada, ilaalinta iyo ku dhaqanka habraaca heshiisyada ay hay-adaha dowladdu la gelayaan hay-adaha kale, hagaajinta hab xog wadaagidda hay-adaha dowladda dhexdooda, iyo midaynta xogta lala wadaago dadweynaha. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay idinka sugayaan in aad gaarsiisaan himiladooda, xaqiijisaanna kalsoonidooda, taas oo aan rajaynayo in aan ku guulaysanno. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka shaqaynayaa xiriirinta iyo toosinta iyo xoojinta hay-adaha dowladda wixii qabya ka ah hay-adaha dowladdana in la dhammaystiro oo habeen iyo maalinba la shaqeeya, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre. Mahadsanid Cabdulaahi. Militariga waa ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa deegaano horle oo ka tirsan galbeedka Beledweyne waxa ay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdinuur Cusmaan Naadan Cariis ayaa warkan soo diray. ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab keelaya maleeshiya deegaanka ayaa weli howlgalo ka dhanaa dagaalmayaasha Al-Shabaab ka wada deegaano dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Iiraan oo muddooyinkii ugu dambeeyey, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka, ay dhaqaaqii ay ka wadeen ururka Al-Shabaab. Cismaan Cabdi Muumin Cismaa Goobe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta kulmiye ayaa sheegay in howlgalladan ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ay sii wadi doonaan ilaa Al-Shabaab ay ka ciribtiraan deegaanada ay kaga sugan yihiin galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Iiraan. Cabdinuur Cusmaan Aden Cariis, warbaahinta kulmiye Beledweyne. ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in howlgal ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwa kalena ay ku dhaawaceen. deegaano hoostaga deegaanka Janaale ayay ciidamada militariga Soomaaliya waxay kala wareegeen Al-Shabaab. taliyaha ururka 83aad ee Gaashaanle Nuruddiin Macalli Xuseen ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida waxa uu u sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen dagaalamayaal badan, islamarkaana waxa ay ka dhaawaceen ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, ayuu ku yiri. warka subax wuxuu idin kaga imaanayaa idaacadda kulmiye ee Muqdisho. markana akhbaaraadka dibadda. madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ay wehelinayaan wafdi ka kooban 7 wasiir ayaa maanta oo Khamiis ah bilaabaya booqasho rasmi oo 3 maalmood ah uu ku tagayo Algeria, taasi oo ujeedadu tahay in bugga loo rogo kala fogaanshaha iyo dib u dhiska xiriirka uu guli culayska saaran yahay. labada madaxweyne ayaa u kicitimi doonaa xaramka shuhadada, taasi oo lagu xusiyo dagaalkii xornimada ka qaatay Faransiiska 1904 ilaa 1962 ka hor casharafta madaxtooyada. booqashadan ayaa kusoo beegmaysaa sanad guridii 60aad ee kasoo wareegatay markii uu dhammaaday dagaalka laguna dhawaaqay in Algeria ay xornimada ka qaadatay sanadkii 1962. ugu dambeyntiina, safaaradda Mareykanka ee Khartuum ayaa ku dhawaaqday in danjire John Gonfrey uu yimid dalka Suudaan si uu noqdo safiirkii ugu horreeyey dalkaasi
uu halkaasi ku yeesho muddo 25 sano ah. Safaradda ayaa Facebook-geeda ku sheegtay in Govry uu ka shaqeyn doono sida wakiil caan ah oo dowladda Mareykanka si loo xoojiyo xiriirka ka dhexeeya dadka Mareykanka iyo Suudaan iyo taageerada hammigooda ku aadan xurriyadda, nabadda, cadaaladda iyo kala guurka dimuqraadiyadda. Safaradda ayaa intaa ku dartay in danjirahan ay u rajeynayso horumarinta mudnaanta la xiriirta nabadda iyo amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo sugnaanta cuntada. Warka subaxaad ka dhageysaneyseen Radio Kulmiyana waa nagintaas nabadgelyo.